sanadkii 1977-kii maanta oo kale ayay ahayd markii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay cutubkii ugu horreeyay ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Jabuuti. waana maalin ku weyn guud ahaan shacbiga ah dowladdeena walaalaan ahay ee Jabuuti, 6 June oo ku beegan aasaaskii ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti. munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qaban qaabiyeen saraakiishii ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka amni Soomaa ee howlgala gobolka Iiraan, isla markaana lagu xusayaa 43 sanadood ee kasoo wareejay xilligii la aasaasay ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu qabtay deegaanka Ceel Jaale ee duulaadka magaalada oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada amni Soomaa ee ku leeyihiin gobolka Iiraan. waxaana ka qaybgalay munaasabadda ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, saraakiishii ciidamada dowladda iyo kuwa aminsoom xubna ka socday hay-adaha UN-ka, dhallinyarada, haweenka iyo gudoomiyaha hore ee gobolka Iiraan Cabdi Fitaax Xasan Afrax iyo Marti Sharaf kale. taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Iiraan iyo taliyaha qaybta afaraad ee ciidamada aminsoom ayaa waxa ugu horreyn ee salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada iyo weliba calanka jamhuuriyadda Jabuuti. daafurka xafladda loogu dabaaldegay 6 June maanta oo kale xilligii la aasaasay ciidamada Jabuuti ayaa waxaa goobta laga akhriyay khudbada ku bixisay afka Faransiiska, taas oo uu soo diray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jabuuti. a l'occasion du 42e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne, officier, sous-officier et militaire de rang, marin, aviateur, personnel civil des armées. C'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée, chose qui rêvait pour nous une sensation particulière. Je voudrais vous adresser à cette occasion mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives, et en même temps vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans la mission qui vous a confié. En cette fête de la Eid al-Fitr, nous prions le Tout-Puissant d'accepter notre jeûne et nos bons actes. Colonel Farax Cali Waasuga Farax Kooshin, taliyaha guutada shanaad qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa qaar ka mid ah nabadoonada ee ka qaybgalay munaasabadda lagu dabaaldegay 43 sanadood ee kasoo wareejay aasaasiga ciidanka Jabuuti ayaa waxa ay u hambalyeen dhammaan ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyo. 42 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka Jabuuti aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa, waa soo dhoweyneynaa dowladda walaalaheena ciidankeeda oo nala joogo heel walaal. Haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA aan nahay, waxaan dhammaan u hambalyeynaynaa oo ugu horreeya madaxweynahooda, marwadiisa, shacabka Jabuuti, ciidamada Jabuuti, taliyaha ciidanka Jabuuti iyo dhammaan taliyaha sektorka halka jooga. Aadaan ugu hambalyeynaynaa SNA haddaan nahay. maanta waa maalin weyn, waa maalintii la aasaasay ciidanka militariga ah ee dowladda Jabuuti. halkan waxaan dhambaal hambalyaha uga dirayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti, si khaasa waxaan ugu dirayaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo dhan. Colonel Major Maxamed Ibrahim, taliyaha qaybta afaraad ee ciidamada aminsoom, ayaa isna waxa uu hambalyo ku aadan sanad guurada 43-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka Jabuuti oo diray dhammaan ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddeena walaalahan ah ee dalka Jabuuti. maanta aanu ka faa'iidaysanaynaa dabaaldegii 42-aad ee dhalashada ciidamada qalabka sida ee reer Jabuuti, waxaan aad baan u faraxsanahay. waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida General Decor d'Armee Zakaria Sheikh Ibrahim iyo ciidamada iyaga meel shaqaysa joogaan. gudoomiyaha maamulka gobolka Iiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyay aasaaskii ciidamada qalabka sida Jabuuti, waxaana uu sheegay in ciidanka Jabuuti waxqabadkooda aysan marnaba hilmaami doonin Soomaaliya, gaar ahaan shacabka gobolka Iiraan. bismillaahi raxmaani raxiim. halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa
ciidanka Jabuuti sanad guuradiisa 42aad. Hambalyaan u leenahay ciidanka qaranka Jabuuti, waxaan u leenahay sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, nabad ku gaara. ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka amni Soomaaliya waxa ay ka howlgalaan degmooyinka Beledweyne, Buule Burte iyo Jallaqse ee gobolka Hiiraan. munaasabada xuska 24 sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan. munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga xiriirka caalamiga ah Hirshabeelle, abukaata guuleed Cabdullaahi Macalin, sareeyo guud Cali Cabdisalaan Axmed, mas-uuliyiinta maamulka degmada, wax garad ururada haweenka iyo dhalinyarada, saraakiisha ciidamada Jabuuti AMISOM iyo saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan Buule Burte. ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika AMISOM ayaa goobta ku soo bandhigay gaadhka ciyaar iyo dhoolatus ciidan. محمد علي حامد ايا خطبه لحريره التاريخ ايدمده هلكاسي كجيديه او دي دي جور دي سيم غا الاوكازيون دي 42e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne officiers sous-officiers et militaires du rang marins aviateurs et personnel civil des armées c'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée chose qui rêvait pour nous une sensation particulière. Je voudrais vous adresser à cette occasion mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives et en même temps vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans les missions qui vous sont confiées. En ce fait, d'Eid al-Fitr, nous prions le Tout-Puissant d'accepter notre jeûne et nos bons actes. Puisse Dieu préserver notre cher pays et faire régner la paix et la stabilité qui vous sont confiées. gudoomiyaha degmada Buule Burte Cabdiciis Cabdullaahi Cabdi Duuro, duqa degmada Maxamed Fido Awaale Gorgorshe iyo duqii hore ee degmada Maxamed Axmed Juray ayaa hambalyo u diray ciidamada Jabuuti. Haddii aysan dhicin inaan la kulmanin Jabuuti, maanta ma dhacdeen in la soo kulmado. Taas markuu ay cadeynaysaa haddaanan la dhisin, ma dhacdeen in la soo kulmado. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin geeska Afrika ama adduunka calaamad muuqata ka ah. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa oo aan ugu faraxsanahay guulaha ay gaareen. Maanta waa 6da June, waa maalintii la aasaasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa maalin weyn, waa maalin weyn. Waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka Gaashaandhigga, shacabka reer Jabuuti oo dhan dhammaantood ku saabsan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyo ku aadan ayaan u dirayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa maalintii dhismaha ciidanka dalka Jabuuti. Waxaan soo dhoweyneynaa maalinta qaaliga ee qiimaha badan leh. Waxaan aad ugu hambalyeynaynaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Jabuuti.
ugu dambeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga xiriirka caalamiga hirshabeelle guuleed cabdullaahi macalin oo goobta ka hadlay ayaa ciidamada jabuuti ugu hambalyeeyey 24 sano guuradii ka soo wareegatay markii dadbada loo taagay ciidamada jabuuti. waxaad mudan tihiin anoo ku hadlaya magaca hirshabeelle madaxdiisa iyo maamulkiisa muddadii aad soo gacan qabateen noo timaadeen qabateen magaalada hadda maanta aynu joogno Buluburte, Galalaqsi iyo Beledweyne. waxaan leenahay hambalyo waxaad garab ka istaagteen soo noolaynta iyo iska caabinta cadowga. waxaad noogu timaadeen dhul fog si aad u taagtaan una midaysaan cudurada Soomaaliyeed gaar ahaan maamulka Hirshabeelle.